iyadoo muddooyinka u dambeysay qeyladaan abaareed ay kasoo yeedhaysay deegaano hoos yimaada gobolka Silil, ayaa guddoomiyaha gobolka Silil mudane Mawliid Maxamed Nuur oo xafiiskiisa si gaar ula hadlay telefishinka C B A ayaa waxuu ka hadlay xaaladda abaareed ee gobolka Silil. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay in deegaano hoos yimaada gobolka Silil ay ka jirto abaar baahsani oo saameysay dad iyo dunyaba. بسم الله الرحمن الرحيم وقورين الله يبقى مهدلة سورة قليلي ناد ما انتاك انه قلت مهدو حق ناد نوصو دونتو صحفي اوليو وكم اذا صحفين تو قبل كاوضل تي في سي بيان يعني انت امرك لقد تقو قبل كرت حالة دي سكويت الحمد لله رب العالمين نمت قليو داد بوفي عن تهاي ابار تكويت ما انتا دل كترتا انه قيبها بيح ونكفي عنها لكن بعد كيبا سامي دادك قار taana waxaan rajaynaynaa inaan weega soo socdo haddii la haydha markaan xogta buuxda ka soo helno deegaanada ugu daranta inaan riboot ka soo saarno si aan ula wadaagno hay-adaha khusayso intaa marka dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka Silil mudane Mawliid Maxamed Nuur wuxuu sheegay in muddadii uu gobolka joogay xukuumaddu waxqabad badan ay ka hirgelisay siduu hadalku u dhigay laga tago gobolkani wuxuu ku yaalaa meel xeeba gobollada kale uu ka duwan yahay waxaan awoodda saarnaa baahiyaha aasaasiga muddadii aanu jirnay aan xafiiska joognay waxaan aad uga shaqaynay caafimaadka biyaha waxbarashada waxa aan dib uga fur ama haddaan adeega caafimaadka taabto isbitaalada Seylac Xariirad iyo ka garbada daro hadda la furayo iyo dhammaan in 8 MCH 9 MCH oo gobolka ku yaalay 9ka MCH baa si saxa oo dhammaantood wada shaqaynayaan adeegyadii caafimaadna laga helayo intaasiba dhammaantood waxaa qabsoomay muddadii aan joogay sidoo kale waxaan ka shaqaynay magaalada Seylac sidii loo ilaalin lahaa ansaarta sidii loo qurxin lahaa xafiisyada dowladda ee dadku adeega usoo doonanaya way ka mid tahay xarunta imika aan fadhino dibudhiskeega iyo xarunta dowladda hoose iyo meelaha ansaariga iyo guryaha gasawska dadku degayaana dowladdu laad intaasiba waxaan intan joognay kusoo kordhay waxaan ka shaqaynay calaaqaadka aan la leenahay dowladaha jaarka hadday Itoobiya iyo tahay Jabuuti labadaba calaaqaadka aan la leenahay xuseed waa mid aad u heer sarreeya oo nabadgelyadiisa ka wada shaqayntiisa iyo xaaladaha guud iyo iska warhayntuna ay aad u fiicay waxaanu fududaynay isku socodka dhinaca Jabuuti iyo Soomaaliland xadka oo dadku xog ugu caban jireen oo ahayd waxyaalaha ugu cabashada badan yihiin oo maanta qofka Soomaaliland darkii $4 buu ku gudba oo dee intii loogu talagalay judgment-ka inuu ku sameeyo fiisaayr intaa marka laga tago waxbarashada xoog baan uga shaqaynay oo dadkani deegaankan dadka ku nool waa xeeb waa dadkii baadiyaha u badiyay waxaan awoodda saarnay inaan waxbarashadan ka dhisno marka waxaan soo kordhinay ilaa 10 eriyo ilaa 12 eriyo oo aan horey iskuulo lahayn ayaan bilownay ilaa 10 kalena waan ku kordhinay iskuulo horey u jiray intaa marka laga tago biyaha gobolkan dhammaantii maanta meel aan taangiga iyo soolarta iyo jiinka saarnay iyo ceelku saarnay ma jirto ceelkii ugu dambeeyay hadda gacantaan ku hayn marka laga hadlayo degsiimaha intaa markaan dhameyno waxaan doonaynaa imika inaan u gudubno meelaha kale fogfog ayaan dadku deganay laakiin aanay isku tallaabi karin sida imika banka Giriyaad oo kale xoog looga caban jiray waxaan hadda gacanta ku haynaa ceelkii banka Giriyaad in la ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Silil waa in su'aalo qorshayaasha u qorshaysan sanadkan waxaa kaloo rajada imika ugu dhaqsiyaa badan in la dhiso madaxtooyadii gobolka jeelkii gobolka maxkamadii waxyaalahaasoo dhan waxyaalaha imika sanadkan qorsha noogu jira noo qabsoomay runtii dee waxaa siyaasadda madaxweynaha qaranku hogaaminay unbay qayb ka tahay waxaan ogaansadeyno halka lama jirto laakiin waa siyaasaddii uu noo soo dhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ama tiibi xisbiga kulmiye in dadka biyo la gaarsiiyo caafimaad la gaarsiiyo waxbarasho la gaarsiiyo oo aan adeega saarno kumana mashquulo waxaan arrimaha bulshada haynan qaban oo nabadgelyada gobolkan oo kale dee maanta aad baanu culays badan u saarnay si dadku walaalo noqdaan isdhex galaan deegaanada dadku ay dabka kala qaataan ay isku wareegaan ay wax badan ilaahayna waa noo fudaydii waxaan ilaahay qabo qaanun noo qorina maanu qaban Cabdirasaaq Cumar Maadowliyo telefishinka CBA Seylac.